waxa nasiib darro ah ciidankaas ayagoo ma aragtay hub la'aan ah tababar ku jira inay sida ku dhinteen xara ee military ay ku dhintaan waxaan markii hore aan u sheegayaa hadii hay'adinka amniga iyo xarooyinka dawladda leedahay ciidamada qalabka sida ay ka mid yihiin horta sirtooda in la ogaadin xarada in la ogaadin ila taagan senator Hassan Hussein Haaji oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka senator ku soo dhawow telefishinka CBA dhawaan waxaa dhacdo ka dhacday taliskii jaalasiyad ee magaalada Muqdisho oo ciidamo 14 Oktoobar halkaas lagu qarxiyay qasaare ayaa ka dhashay isugu jira dhimashay dhaawac waxaad ka mid tahay xilibanada deegaan ahaan Koonfur Galbeed markii isku dhaho dadkaasi matala bal ka war dhacdadaasi sidee u dhacday بسم الله الرحمن الرحيم هذا أمها سنتهين دعا هذا أصبح هذا آدي آد وحن وبدن وحين كدع هذا يحرق آدي آد مهم وآه ما دام هوريك وزير كقاشن لك وآها إذا ماذا قلب كسيد ميل كستو أجوغان وغت عزيين يا دعا هذا وحن لي هاي مجاهدين تميش كشهيدي إلهي هاونا حريصو جنادنا كورا بيو ciidanka kala qalabka sida meel kasto oo joogana markii horeba waxa ciidan u noqdeen dabcan inay naftooda u huraan jiritaanka dalka iyo umada Soomaaliyeed marka jihadka ay ku jiraan waa jihad xaq ah marka waa u tacziyeynay guud ahaan run ahaantii dhacdadaas inay aad bay u xanuun badan tahay meeshay ka dhacday daraadeed sababtoo meel amni oo ciidan iyay ka dhacday mas'uuliyiinta kala duwan oo hadda ciidanka qaabilsan iyo hay'adaha amnigana ayaga laga rabaa inay sugaan amniga goobaha ciidamada amniga ku sugan yihiin iyo umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan amnigooda inay sugaan ayaga laga rabaa dawladdana waxaa looga baahan yahay isla xisaabtan inay ku sameeyso arintaas hadii la fududeeyna ay dadkii fududeeyay ma aragtay cadaalad horgeyso run ahaantii arintaas horeyn waa looga hadlay haddana waxaa way hay'adaha amniga waa ku mashquulsan yihiin in baaritaan ku sameeyaan umada Soomaaliyeedna waxay ka sugahaysaa hay'adaha amniga in baaritaankooda soo dhameystiraan oo cidii la ku yeelatana ay keenaan cadaalad intaasaan dhiila senatare wili shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ciidankan lagu ma dhibaateen furin dibaato kuma aysan soo gaarin wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhiga ayaa soo noqotay bal arintaasi sidee bay ku taabanaysaa ciidan aan furin ku jirin oo magaaladii jooga weliba furinta iyaga jooga laga keenay oo magaalada dhexdeeda dhibkaas uu ku galay runtii ciidanka markii hore waxay ciidan u noqdeen in ay dagaalamaan umada Soomaaliyeed ilaaliyaan dalka Soomaaliyeed difaacaan dhiggooda iyo naftooda inay u huraanba markii horeba ay shaqada u galeen waajibkooda dabcan way gudanayeen ciidankaas ayagoo hubaysan oo weliba la dagaalamay khawaarijta meeshay joogeen oo ay meeshii ka saareen waxa nasiib darro ah ciidankaas ayagoo ma aragtay hub la'aan ah tababar ku jira inay sida ku dhinteen xara military ay ku dhintaan waxaan markii hore aan u sheegayaa hadii hay'adinka amniga iyo xarooyinka dawladda leedahay ciidamada qalabka sida ay ka mid yihiin horta sirtooda in la ogaadin xarada in la ogaadin wax kasta oo xarooyinkaas khatar u keeni karo muuqaal iyo qalabka yaalaba in la ogaanin waa sir dawladeed oo dawladdana mas'uul ka ah inay ilaaliso marka runtii nasiib darro waa in arintaas meesha ka dhacdo xare militaryna ay ka dhacdo runtii baaritaan socda baaritaankan ka war sugayna arintaas laakiin waxaan rajaynaynaa baaritaanka inuu noqdo baaritaan hufan oo runtii dadkii ka dambeeyay arintaas fududeeyay cadaalad in la horkeeno waana mahadsantahay fariinta ugu dambeysa aan dirayaa dawladda Soomaaliyeed hadii waxay ku jirtaa halgan ay ku jirtaa halgankaas inay ku dadaalaan inay ka mara dhaliyaan in ma aragtay ku dadaalaan amnigooda iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda jiritaankiisa inay ku dadaalaan kula dardaarmaya waan mahadsantahay shukran masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom
محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121